booliska magaalada Columbus ayaa goor dhow shir jaraa'id qabtay, waxana faahfaahin ay ka bixiyeen sida ay ku soo qabteen ninkan iyo sidoo kalena xiriirka dhaxmaray isaga iyo sheekhe dhintay Allaha u naxariistay. Shirkan jaraa'id waxaa joogay duqa magaalada Columbus Andrew Ginther, qoyska Allaha u naxariistay Sheikh Maxamed Xasan Aadam, iyo sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus Xasan Cumar iyo qaar ka mid ah saraakiishii baaritaanka ka qayb qaadatay. Madaxa ciidamada booliska ee baaraya dilkii Allaha u naxariistay Sheikh Maxamed Xasan Aadam oo ninka hoggaaminayay baaritaankaasi oo la yiraahdo Arol Westfall ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sida kiiskan oo ahaa kiis muhiim ah loo xalliyay. Faahfaahinta uu bixiyay waxaa ka mid ahaa in kiiskan markii uu soo baxay oo meydka sheekha la helay 24-kii bishii December ee sanadkii hore dhamaaday 2022-ka, kadib markii 22-kii la sheegay sheekha in la waayay, ayaa wuxuu xaqiijiyay markii meydkiisa heleen kadib in ay baaritaan bilaabeen, waxana uu xaqiijiyay in ninkan hadda la soo qabtay iyo sheekha ay wax iibsasho kala dhaxmartay ama ay wax kala iibsadeen transaction ay dhaxmartay. Arintaasi waa arinta aan sida aadka hula yaabay. Ninkan oo xabsi laga soo daayay bishii March ee sanadkii hore ee 2022-ka kadib markii 10 sano uu xabsi ku jiray ayaa waxa ay baarayaashu ay sheegayaan in transaction ama wax kala iibsasho ay dhaxmartay ninkan la soo qabtay oo dilka sheekha looga shakisan yahay iyo weliba sheekha. Waxana uu sheegay arintaasi iyagoo ka duulaya in ay baaritaan ku sameeyeen ninkan, islamarkaana waraaq ay u qaateen in ay gurigiisa baaraan, iyadoo weliba kiiskan dilka sheekha dartiis ay gurigiisa u baarayeen. Waxana uu sheegay in iyagoo gurigiisii baaraya ninkan madowga ah uu ninkan yimid, sidaa darteedna ay ku qabteen guriga. Markii la baarayna laga helay qori, qorigaasi markii la tijaabiyey risaasta ku jirtana la ogaaday oo baaritaan lagu sameeyey in ay isyeesheen qarshaanta marka xabada la rido qarashka ka dhaca goobtii sheekha lagu dilay, qarshihii laga soo helay, iyo sidoo kale qorigan laga helay guriga ninkan madowga ah ay isyeesheen markii baaritaan lagu sameeyey, isla markaana sidoo kalena sidaasi ninkaasi lagu xaqiijiyey in uu dilkan ku lug lahaa. Waxaa sidoo kale aan ognahay markii meydka sheekha baaritaan booliisku ay ku sameeyeen in risaas fara badan lagu dhuftay oo mid ka midana ay madaxa uga tiilay. Haddaba sidoo kale madaxa ciidamada booliiska ee baaraya dilkii sheekha oo la yiraahdo Aaron Westfall waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in laga yaabo dad kale oo xiriir la leh arintan inay jiraan, laakiin welina baaritaan ay wadaan. Waxana uu sheegay ninkan in hadda dacwad dil ah lagu soo oogay, isla markaana xabsiga magaalada amaba magaalada Franklin uu ku jiro oo weli aan la sii daynin. Waxana uu xaqiijiyay sidoo kale markii hadalkaasi uu jeediyay kadib ayaa dadka wariyaasha meesha joogay ay su'aalo dhowr ah weydiiyeen. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa ma dad kale oo ku lug leh ayaa jira, wuxuu yiri waa laga yaabaa hal ama labo qof oo kale inay ku lug leeyihiin, laakiin baaritaan ayaan arintaasi ku wadnaa. Waxyaabaha kale oo la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maadaama ninkan laga soo daayay xabsi sanadkii hore bilowgiisii ma dambiye kale ayuu ku lug leeyahay, waxana uu sheegay in ninkan markii la soo daayay kadib sidoo kale uu ku jiray in ay dowladda federaalku ay la socotay dhaqdhaqaaqiisa, sidoo kalena hadda in dambiye kale markii la soo daayay kadib uu ku lug leeyahay loo malaynayo, isla markaana baaritaan lagu wado. Bulshada Soomaaliyeed ayuu u mahad celiyay oo uu sheegay inay gacan ka geysteen baaritaankan. Waxana sidoo kale uu xaqiijiyay dadka kale oo ku lug leh iyagana in maxkamadda la soo taagi doono, cadaaladda la soo taagi doono, isla markaana sidoo kale xabsi ay ku dhameysan doonaan. Madaxa ciidamada booliska ee baaraya dilka sheekha ninka madaxdu ahaa waxa uu sidoo kale sheegay sheekha inaan diintiisa lagu bartilmaameedsanin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ninkan baaritaan gurigiisa ay ogolaasho u heleen inay baaraan, iyagoo baarayna ninkan uu yimidba gurigii sababta dilka sheekha dartiisna gurigiisa ay u baarayeen maadaama laga shakisnaa ninkan, sidaa tarteedna ay gacanta ku soo dhigeen oo ay xabsiga dhigeen. Laakiin waxa uu ninka taliyaha booliiska uu sheegay inuu si aad ah ula yaabay in qorigii sheekha lagu dilay weli guriga ninkaasi uu yilay oo wax lala yaabo ay noqotay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey gaariga oo muuqaalka ay booliisku soo bandhigeen bishan
bilowgeedii ee qofka waday manninkan ayuu aha wuxuu yiri wali qofkaasi gaarigaasi waday wajigiisa lama aqoonsanin laakiin waxa laga yaaba in uu qofkan ahaa hadda ninkan la soo qabtay oo magaciisa la yiraahdo John Wooden Jr. waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu wareysi la yeesho markii uu soo xiray kadib waxa uu sheegay wareysiga inuu aad u koobnaa isla markaana uu diiday su'aalihiisa inuu uga jawaabo sida darteedna xuquuqdiisa ah in uu qareen qabsado oo sidoo kale xuquuqdiisa isticmaalay aasaasiga ah isla markaana uu dalbaday in qareen loo qabto waxa uu sheegay wali in aan la sii daynin oo xabsiga ku jiro wax damaanada lagu sii daynin waxa uu xaqiijiyay sidoo kale ninkan in markii la soo daayay kadib ilaa hadda dambiye kale uu ku lug leeyahay laga yaabo hadda baaritaan uu ku socdo laakiin waxa la weydiiyey lacagta amaba wax kale iibsashada isaga iyo sheekha dhintay dhaxmartay ma hal jeer ay ahayd mise ka badan waxa uu ku jawaabay madaxa ciidamada booliska ee baaraya dalkii sheekha in hadda ay hayaan in hal mar wax kale iibsigaasi u ahaa waxa ay ahaayeen ma uusan caddaynin waxa ay kala iibsadeen waxa sidoo kale uu xaqiijiyey in ninkaasi marka hadda xabsiga uu ku jiro isla markaana dacwadahaasi dilka lagu soo oogay sidoo kale duqa magaalada Columbus ayaa goobta goobjoog ka ahaa oo la yiraahdo Andrew Ginter waxa uu mahadceliyey shaqada ay qabteen ciidamada booliska waxa uu sheegay in baaritaankan ciidamada booliska oo kaliya aysan ka qayb qaadan ciidamada ATF ka mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga gudaha xafiiska xeeralinta guud ee gobolka iyo sidoo kale FBI-da ayaa ka qayb qaadatay baaritaanka dilka sheekhan waxa uu mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta waxa uu sheegay sheekhaasi inuusan ka dhiman bulshada Soomaaliyeed ama muslimiinta laakiin magaalada Columbus bulshadeeda oo idil uu ka dhintay waxa uu xaqiijiyey in rajadiisii ay sii jiri doonto iyo weliba damcii uu ka lahaa noloshiisa waxa uu sheegay hawshii uu bilaabay in ay sii socon doonto waxa uu mahadceliyey qoyska sida ay dulqaad u muujiyeen iyo bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintaba waxana uu sheegay inay gacan ka geysan doonaan waduqa magaalada Columbus sidii loo yareyn lahaa dambiyada quriga la xiriira ama dadka quriyaha lagu dilay ee magaalada Columbus sanadkii la soo dhaafayna ku soo badanaya haddana sanadkan cusub wali ku soo badanaya waxa uu sheegay sidoo kale in arintaasi dadkii ka dambeeyay dilka sheekha lala xisaabtami doono oo cadaaladda la horkeedi doono sidoo kalena waxa goobta goojo ka ahaa qoyskiisa wiilka uu dhalay sheekha iyo gabadhiisa waxana gabadhiisa oo goobta ka hadashay sidoo kalena ay u mahadcelisay ciidamada booliska waxay tiri maanta waan faraxsanahay waxay sidoo kale xaqiijisay taageerada dadka iyo waliba ay siiyeen bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta ah inay uga mahadcelinayaan waxay xaqiijisay shalay markii loo sheegay in la soo qabtay ninkii ka dambeeyay dilka aabahood inay si aad ugu farxeen laakiin waxay sheegtay inay doonayaan in cadaalad ay helaan wali isla markaana waxay xaqiijisay in maalmo adag ay soo mareen qoyska isla markaana wali ay doonayaan in ay cadaalad helaan waxay u mahadcelisay duqa magaalada Columbus iyo ciidamada booliska iyo hay'adaha kala duwan ee baaritaanka ku lug lahaa waxana sidoo kale ay xaqiijisay in ay wali cadaalad doonayaan in aabahood ay u helaan marka waxa muuqanaysa in boolisku hadda faahfaahin ay ka bixiyeen sababta ninkan lagu soo qabtay dad fara badan waxay ka shakisanayeen sheekha iyo ninkan xiriirka dhaxmari kara muxuu yahay laakiin boolisku waxay leeyihiin wax ayayba kala iibsadeen arintaasi ayaa waxay tahay midda hadda booliska u horseeday ninkan in ay soo qabtaan oo gurigiisa ay waraaq waarantii u qaataan inay ku baaraan isla markaana sidoo kalena ay gacanta ay ku soo dhigaan waxana hay'adaha amnigu ay sheegeen inaysan ka quusan doonin inay dabagal ku sameeyaan haddii ay jiraan dad kale oo arintan ku lug lahaa isla markaana dambigan xiriir lahaa dilka sheekha waxaan ognahay allahu naxariista sheekh maxamed xasan aadam in la waayay 22kii december isla markaana sidoo kale meydkiisa laga helay meel ka mid ah magaalada Columbus 24kii bisha waxaa arintaasi si weyn ugu xumaaday bulshada Soomaaliyeed bulshada muslimiinta iyo culimada diinka Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka kala joogaan sheekh waxa magaalada Columbus lagu aasay isla 30kii bishii december allahu naxariista ayaan leenahay qoyskiisa iyo dhamaan dadka muslimiinta iyo Soomaalida ku nool dalka Mareykanka iyo caalamkaba samri iimaan allah naga wada siiyo dhammaanteen wixii warbixinaa ee ka soo kordho haddii aan la idmo halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa warar faahfaahintan waxaa goordhow shir jaraa'id magaalada Columbus ay ku qabteen ka bixiyey booliskii ku howlanaa baaritaanka dilkii sheekha oo weliba goobjoog ay ka hayeen qoyskiisa iyo gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Columbus iyo duqa magaalada Columbus dhammaantood bay halkaasi goobjoog ka ahaayeen sida sawiradan idinka muuqdo markii shirka jaraa'id dhamaaday ayaa duqa magaalada Columbus Andrew Ginter waxa uu si gaar ah ugu tacsiyey qoyska sida sawiradan aad ka aragtaan oo si gaar ah ula hadlay isla markaana tacsidiisa uu halkaasi uga jeediyey mar ahaan markii ugu horeysay uu kulmo tiraka dhowr jeer ayuu sidoo kale horay ula kulmay qoyska isla markaana waxa u ballan qaaday in dadkii ka dambeeyay dilka aabahood gacanta uu ku soo lagu soo dhigi doono.